ani go wabi qaden oo wa ku farxay sanna run ilaahay ya aziz ka hawdiga dabna han noqoto kura marka soo dhacana kura soo dhaca sanna u soo dhaca tan badan anaga hato mideed labaad nin ahmed abdullahi maxamed la dhaha oo gaafanihi wajeer u taagan oo horena gaafana u ahaa ali rakisa meera qaden dada finna wada adado biiran shanti sanwaatan soo dhaafay hata mashiinta wax wagaajay wayse tirinki koreyna baib the water biya taab aqafka sagurigiisa loogu suri maruna masbeen mabendea daliil waa la sheeganaa laakiin kursigii waa geyne waxaan geyne wajiya insta trip kale geyne maaska faa'iideen maas faa'iideen waa ma faa'iideen kursiga ha la soo dhis anakoon walaaleen wax buu geysanay xumaana nuqabin ninkaas dhul iyo dal iyo tol dadka darbeda jooga kanna jabuula jooga kan hadaadoo joogaas waxu qabtay aan u qabanna aan la qabanna kursiga fursadaas u haystaa readaadoo idinkaas inku waaynin kursigaas inku waaynin xaggiina ka dhisa xaggiina ka dhisa Raila Omoro Odingana lelo soo dhis UDA ay dad ku hayaan trib walbu xas gaysinin mbiyaas baarlamaan gayriyeysin laakiin mucaarada isku gaysin tribka mucaarada ayga dhigin waa indhoyna kursigii guwaad ii wadin mucaarada ayga dhigin Raila Omoro Odinga hala soo dhisa